waxa isbitaalka magaalada Fiiq lagu soo gabagabeeyay adeegii daaweynta iyo qaliinka indhaha oo muddo toddobaad ka socday, isla markaasina ay ka faa'iideysteen bulsho gaadhaysa 867 qof oo ka kala yimaaday nawaaxiga magaalada Fiiq. Haddaba Bashiir Macalin waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iideystay adeega daaweynta iyo qaliinka indhaha ee kooxda wareegta ee caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu dhalaa muddo 15 sano. Waxaa noo suurto gashay inta uusan gaadhin goobta daaweynta iyo qaliinka indhaha ay ka socoto inaanu booqano gurigiisa, isla markaasina tuulo u jirta magaalada Fiiq 10 kilomitir. Bashiir Macalin waxa uu leeyahay laba xaas, waxaana uu indhala'aan ku dhalay 5 caruur, waxaana uu ku kala gartaa codka oo keliya. Bashiir Macalin deeq waxa uu naga waramayaa noloshiisi laanta iyo sawha howlaha gurigayga iga qabsaday. Dee markii nin waliba hawshiisa abaaro xoogiisa abaartay koorta iyo nin waliba kaaryoonihiisa iyo gaarigiisa iyo geel iyo arhi waxaysta eryado ani barbaa layga dhaqaaqaa, shanqadha iga soo bixi ma waraabaa, ma dadbaa, ma dumarbaa, ma ciyaalbaa, qaylay noqotay waxayge warwaa ayo, warwaa kuma, warwaa ayo ummatul maxamed halkaan wax garta waaye wada kaale waxaanan rabaa eh. Waxaa qabsatay dee wax kaaydi geeya markaa kolka dadku ilaa howlaha la kala galiye. Dee inaan kabtan ku tukado waxaaga uga jeedsado shanqadaha waxaan dareemayay satumaru eeg xaalada nooca dhibaato badan baa isoo qabsaday. Indhuhu waxay ka mid yihiin xubnaha bini'aadamka kuwa ugu qaasan, isla markaana marka ay dhibaato ka asiibto waxaad noqonaysaa mid guud ahaanba ka rajo dhiga adduunyada, noloshana gala cidhiidhi nololeed. Si kastaba ha ahaatee, Bashiir Macalin waxa uu daaweyn iyo qaliin kala kulmay kooxda dhakhaatiirta wadaagta ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu mar kale haleelay inuu araggiisa dib u helo. Haddaba daaweyn iyo qaliin kadib ayaa waxa uu mar kale u haleelay araggiisa. Markii uu dib ugu soo laabtay gurigiisa ayaa waxa la yaab ku noqotay dadkiisii iyo ehelkiisii Bashiir oo indha qaba oo isla markaasina aan cidna wadin, waxaana gurigiisa soo dhufix dhaafiyay dad aad u tiro badan, isla markaasina la yaaban Bashiir oo indha qaba. Haddaba waxaan wareysi la yeelanay dadkii meeshaas joogay, waxaana yidhaahdeen wax lama filaan u ahaani, waxaan la yaabay buu ahaa, waxaan meesha ka dhowraynin buu ahaa. Ruux intaa yaruun intuu ka maraa deewaanka dad hore oo indhaha intay dowladda intuu meelo tagay oo herer iyo dir dhab iyo kolba meeliyo jigjigiya uu tagay oo kharaj iyo hawle iyo maal iyo isagoo in badan baqnaa iyo ina badan uu sariiriya joogay wax yar arka waan arkay. Laakiin nin intu saddex habeen ka maqnaa habeenkii afraad uu soo galay aroortii uu sidii nin weligii yaalihii baanin dhabeelin oo kale xaafadiisii iyo reerkii isagoo dirdirin yimid waa waxaanaan hadda ka horta u arag. Ayaan kama badnayn intuu naga maqnaa wakaa isagoo indhihii wacu yihiin yuu yimid wakaa faraha macalinku intixaamee kabilaba ka yidhi halena arrintaasu ilaahayna way ku fududdahay annagana maskaxdanada way ka faynaatay ku yar baa yidhi anoo jiifa abtiow aabboy Bashiiroo socdo nina hagayn baan arkaa dharkaygii ee gabadh baan ka yimi maana soo dhar qaadan xaafadda dadkii sururug yidhi ee ku ururay baan arkay alleele arrintaasu ilaahay way ku dhib yartahay annaga maskaxdanadase way ka weynaad. Waxaanu mar kale wareys la yeelnay Bashiir Macalin deeq, waxaanu naga warbixiyey xaaladdiisa caafimaad iyo sida uu daaweynta iyo qaliinka indhaha u helay bilaashka oo ay u fidiyeen kooxda dhakhaatiirta wadaagta ee xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Allahii tan keenay ee taqaqunskan u yeelay dowladanadii iyo dadkayagii waxa weeye waan ku mahadnaqayaa, waan ku mahadnaqayaa. Iyagana waxaan leeyahay cizi Allah ha saaro caalamka iyo dowlad deegaanka iyo dadkooda say u daryeeleen iyo say u daweeyeen iyo siday u yihiin. Dee waxa weeye adduunka baa lagaga daro qodob waa kaa. Ta kale anigu waxa weeye maasha allah kabtan ku hagtaama lahay talada wayba ila kacsan tahay, taladuba kabtan iyaga ka abaari lahaa dee wayba ila kacsan tahayba soomaa garan. Dee waxa weeye dee shaqadii iyo fursadaha socda ila waan ka indhalaa. Ugu dambeyn tiimka wareega ee daaweynta iyo qaliinka indhaha ayaa sanadadii ugu dambeeyey waday dadaal noocan ee kula iyagoo ka fuliyay dhammaan degmooyinka deegaanka, kaasi ay ku najaxeen kumanaan qof oo markii hore indhalaa. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.